bal waxaad nooga warantaa xaaladda magaalada Boosaaso oo shalay maanta ay dagaalo ka dhaceen. Bismillah, alxamdulilah. Haaruun, aad baan ugu mahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Xaaladda guud xilligan magaalada la yiraahdo Boosaaso waxa ay u tahay horta waqti ahaan waa beri, waa qiyaastii waxa weeye 7 subaxnimo. Waana xaaladdu haddeer sida guud waa degan tahay magaalada Boosaaso, walow ay rasaas ka socoto bariga magaalada oo madaxtooyada iyo ciidamada kutumaan difaacoodu ay joogeen, inkastoo ay rasaas ku socoto kaga imaneysa agaasimihii hore ciidanka BSF ee xalka laga qaaday, iyo ilaalo milishiyaad beeleedyo ilaalo u ah xabada ka imanaya ay ku socdaan ciidanka. Marka dagaalkii shalay iyo kan hadda saaga subaxda sida aad sheegtay sii socda, maxaa khasaare oo ka dhashay? Khasaaraha dhinaca ciidanka dowladda, 2 askari oo askari kamida uu dhaawac u dhintay, iyo 3 askari oo dhaawaca jira, iyaga dhinacoodana intaasoo kale 3 askari oo dhimasho ah, iyo waxaa naloo sheegay 5 askari oo dhaawac ah, 5 ciidamadooda kamid oo dhaawac ah. Dagaalkani muxuu uga socdaa magaalada Boosaaso? Maxaa keenay oo sababay oo arinta gaarsiiyey heerkan? Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa laga wada dharagsanaa digreetadii soo baxday 24-kii bishii November oo madaxweynuhu xilka kaga qaaday agaasimihii hore ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Haddii uu diiday oo uu ka dhaga adeegay inuu u hoggaansamo gareetadii madaxweynaha, waxa uu sameeyey ciidamadii la joogay oo BSF-ta ahaa uu xudaamcay inuu isticmaalo ciidan isaga la shaqeeya oo aan amarka iyaguna qaadan. Ciidamadii waa ay ku amar diideen, waana ay ka soo baxeen xeradii ay markaa joogeen. Waxa uu marka bilaabay inuu urursado ciidamo maleeshiyaad ah oo uu ku talagalay in maadaama uu amardiida u sameeyey ay difaacaan. Waxaa dhacday intaa muddada faraha badan oo bisha ku dhow annagu waxaanu joognay Boosaaso, waxaanu u joognay inaanu xil wareejinta samayno. Hadduu ka dhaga adeegay, waanu aragnay inuu colaad u jihaystayna. Waxaanu ka shaqaynaynay bal in arrinta tan lagu qanciyo oo cid kasta oo hadday dhaqan tahay, iyo hadday culumo tahay, iyo hadday ganacsato tahay, cid kasta oo waan ka shaqaynaysa waxaanu siinay waqti ay arrinta tan ku xalliyaan oo ay ku qanciyaan in ay digreetada madaxweynaha ay u hoggaansamaan Maxamuud iyo fallaagada uu wato oo halkaa fadhiya. Nasiib darro waxaa ahayd in maalintii shalay ahayd inay ciidamada ay soo weerareen oo ay ku bilaabeen mar qura ay ku bilaabeen hoobiye iyo rasaas tiro dhexe iyo tiro dheerba ah ciidankii oo halkaa difaac kaga jiray. Kadibna ciidanka uu khasaaraha soo gaaray, anigu markii hore waxaan fadhiyay xafiiskayga shaqada, markaan ogaaday in ciidankii xabadi ku socoto waxa aan tegay xarunta madaxtooyada ee Boosaaso oo u dhoweyd meesha ay markaa ay ka dagaalamayeen ciidanka fallaagada ah. Halkaasaan fariistay madaxtooyada. Intii aan fadhiyay madaxtooyada keliya waxa ay ku soo rideen hoobiye iyo rasaas ka badan ilaa kuntuneeye ka badan oo madaxtooyada gudaheeda ku soo dhacayay. Dhaawacyada ciidankana qayb ka mid ah geystay. Ciidamaduna si fiican bay isaga caabiyeen ilaa iyo xalay makhribadii waxaanu joognay madaxtooyada si aanu arrintaa u ogaano meesha ay ku iba beesho. Hadday xabadu istaagtay, ciidamadu difaacoodii iyo rufaysadii ay joogeen amar ku siinay inay ku ekaadaan. Sidoo kale waxa ayan dara ahayd inay hoobiyaashaasi la mid ah ay magaaladana iyo shacabkana ay ula dhaceen oo kontoneeye iyana wax ka badan ay la dhaceen magaalada iyo dad shacab rayida oo ku waxyeel loobay. Xalay haddii saa lagu kala seexday oo ay xaaladu saa ahayd, waa berigii anigu waxaan u hurda tegay meeshii aan ka deganaa magaalada Boosaaso, waxaana soo wacay ciidamadii oo waxay noo sheegeen inay xabadi ku bilaabatay, xabadana ay ku socoto ilaa haddeerna xabaddu ay ku socotaa ciidanka. Waa gartay wasiir, isaga waan la hadalay, xalay wuxuu leeyahay anigu waan hareereysanahay, weerar baa laygu soo qaaday, anagu difaacun baan ku jirnaa,
dadka magaalada qaarkood oon la hadalayna waxay leeyihiin jid kasta oo taga dhismaha iyo meesha ay ku sugan yihiin PSF way go-an tahay. Marka dowladda dabcan go-doomisay sow sidaas ma aha, macnaa colaad sow ma arki karo haddii qof dhinac kasta laga xiro. Aad ba umahadsan tahay Haruun. Waxa aad fahmi kartaa dowlad mandate haysata iyo ciidamo amni oo sharci ah oo amnigii magaalada sugaya qaabka ay u shaqayn karaan, sidii rotiiniga ahayd oo normalka ahayd oo amniga magaalada looga shaqaynayay bay uga shaqaynayeen. Ciidamada magaalada Boosaaso waxaad ogtahay in ay tahay magaalo dhul buuraleya u dhow, mararka qaarkoodna nimanka colka argagixisada ah ay kusoo dhuumaalaystaan. Marka iyadoo taa laga taxadarayo, mar walba magaalada iyo wadooyinkooda waxaa laga qabtaa ruundo joogto ah oo ay ciidamada amniga ay ka qabtaan tii caadiga ahayd iyo ruundadii caadiga ahayd oo socota oo shaqaynaysa oo la hubinayo gaari walba oo dhaqaaqaya iyo cidda saaran iyo waxa ay yihiin unbaa la xoojiyey oo la adkeeyey maadaama ay weheliso niman fallaaga ah oo col ah oo ciidan urursi iyo gaadiid urursi iyo hub urursi ku jira. Taa unbaa la xoojiyey, wax gaara iyo taarget gaara oo la sameeyey ma ay jirto. Arintaas haddayday ka falcelinayaan oo leeyihiin dowladdu maxay amniga magaalada Boosa u sugaysaa, dowladdu maxay checkpointyo u dhiganaysaa, dowladdu maxay gawaarida u baaraysaa, iyagaa ka jawaabaya hadday taa ka hadlayaan. Laakiin wax dheeraada oo annaga intaa noo dheer hadeer muddada 22 casho ah sida lagu shaqaynayay oo amniga magaalada lagu sugayay baa lagu sugayay. Wadooyinka ka yimaada meesha ay degan yihiin, dhulka ay kaga soo dhacaan wadooyinka waaweynna mar walba checkpointyaha yaallay, ciidamada amniga ugu yaallay oo hubinayay dhaqdhaqaaqa iyo cidda maraysa iyo waxa ay yihiin iyo waxa ay ka shaqaynayaan. Wax intii ka duwanayna lama samayn. Hadday tahay shalay waxa weeye, hadday tahay maalmihii ka horreeyeyba, ciidamada amniga sidii dabiiciga ahaa oo rutiiniga ahaa unbay u shaqaynayeen. Iyagaa go-aansaday in ay ciidamada shalay soo weeraraan oo ku ekeeyey rasaasta ka dhacda qoryaha tirada dheer u dhaca iyo kuwa tirada dhexe u dhaca iyo qoryaha hoobiyaha ka dhacda mar qura kuwada ekeeyey. Ciidamaduna waxay ku qasbanaadeen inay markaa ay difaac galaan oo ay ka jawaabaan rasaasta xoogga badan oo ku soconaysa. Weliba waa dareemi kartaa ciidan xoog badan oo sharciyad haysta oo diyaargarow fiican sameeyey khasaaraha ay geysan karaan haddii ay si dhammaystiran ay u dagaalamaan. Annagaa mar walba ciidanka dhex taagnayn oo waxaanu lahayn difaaciinna ma soo dhaafi kartaan, difaaciinnana kuma ekaan kartaan. Rasaasta aad ridaanna waxay noqonaysaa rasaas jawaab u ah oo rasaasta ay ridayaan difaac u ah, mar walba annagaa la dhex taagnayn. Waa gartay. Inkastoo aanay isbarbar dhigayn dagaalkii ka dhacay Gureceel ee Ahlusunna iyo Galmudug iyo dagaalkan, oo aanay isbarbar dhigayn laba xaaladood, laba maamul goboleed oo kala duwan ay yihiin, haddana si guud marka loo eego dadku waxay leeyihiin kooxihii ama mas-uuliyiintii ciidamadii Soomaalida ee lagu tababaray dhaqaalaha iyo hantida dadweynaha, iyagii ayaa isku soo laabtay halkii laga doonayey inay la dagaalamaan cadowgooda guud oo ah kooxaha xagjirka ah. Marka dagaalkan hadda Boosaaso ka socda, sow farxad uma aha cadowgii Puntland, hadday yihiin Al-Shabaab, hadday yihiin Daacish, oo labada dhinac idinka kala xiga. Aad baa u mahadsan tahay. Sida saxan marka wax loo qiimeeyo, dagaal kasta oo daraf argagixisada ka mid ah lagula jiro oo ay ciidamada dowladdu ay kula jiraan waxa uu noqonayaa dagaal argagixisada lagula dagaalamayo. Argagixiso marka aynu definition samayno, argagixiso waa niman burcad ah oo qowleysata ah oo sharci darro ah, ama ha noqoteen argagixiso diimeed, ama ha noqoto argagixiso kale oo iyaguna dana gaara leh oo raba in ay sharciyadii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii ay burburiyaan. Annaga marka cid kasta oo qaswadayaal ah oo raba kala dambayntii inay lumiyaan oo ay rabaan in ay lumiyaan amarkii iyo digreetooyinkii shaqaynayay oo waddanku uu ku dhisnaa iyo awaamirtii hay-adaha sharciga ee dowladda in ay buriyaan argagixiso. Argagixiso ay noo yihiin wax difference ah iyo wax farqi ah oo ay yeelanayaan iyaga iyo argagixiso diimeedkana ma jirto. Maxaa yeelay hadduu kala hadday kala dambayntu lunto, hadday sharciyadu lunto, haddii dowladnimo ay shaqayn weydo oo la noqdo oo dad siman, nin walba waxaa laga yaabaa inuu helo, waxaa laga yaabaa qoriga iyo saanada inuu helo, waxaa la noqonayaa dad siman
dad siman oo markaa marba kii tagu sharciyad isagu markaa uu sharciyad yeesho bay noqonaysaa. Marka halkaa waxaan ku soo ururin lahaa dowladda Puntland waxaa laga wada warhayaa inay 23 sano ay jirtay intii argagixisadu ay abuurantay, mar walba inay argagixisada la dagaalamaysay, mar walba inay nidaamka iyo kala dambeynta ay xeerinaysay oo ilaalinaysay. Ciidamadu tii lagu dhisay bay u taagan yihiin. Ciddii ama noqoto argagixisadiimeed ama garab siisana waxa weeye waa lala dagaalamayaa nidaamka iyo sharciga cid kasta oo ka hor timaada oo kala dambeynta diida oo dowladnimada diida oo tiraahda awood baanu nahay aan cidna ka amar qaadan oo halkaa fadhidana waxay noqonaysaa iyagana cid ka hor timi sharciga oo aan wax badan ka odsakayn argagixisadiimeedka. Waa gartay wasiir, haddii taliyaha ururka ama ciidanka p s f oo aynu ognahay idinkuna aada ogtihiin inay muddo sannada ah la dagaalamayeen ururada xagjirka ah, ciidamo aada u tababaranna ay yihiin, dabcan guulo badanna idiin soo hooyey, howlo aad bilihii lasoo dhaafay ka fuliseen bariga gobolka Barina, ka qaybgala horseed ka ahaa, ma ciidankaas waxaad leedahay ayaad barbar dhigaysaa kooxaha xag jirka ah ciidankaas oo howlahaas muhiimka u hayay, mar haddii arinta aad isku khilaafteen oo ay tahay in taliyaha uu diiday xilka qaadistiisa? Waxaa wanaagsan Haruno inay wax walba ay clear yihiin. Ciidanka b s f ee ahaa ciidamadii la tababaray ee argagixisada la dagaalamayay ee difaacayay waxa ay la joogaan oo ay ka garab safan yihiin ciidamada b s f ta ah oo sharciga ah oo hoos jooga agaasimaha cusub jeneraal Amiin Xaaji Khayr. Waxa ayna qeyb ka yihiin difaaca hadeer socda oo nimana kan fallaagada ah ay kusoo weerareen ciidamada dowladda. Qeyb bay ka yihiin ciidankii b s f ta saxda ahaa, difaacaasay qeyb ka yihiin. Laakiin waxa weeye nimana kan hadeer aynu ka hadleyno oo Maxamuud Cismaan diyaana uu wato waxa weeye waa ciidamo fallaaga ah oo maleeshiyaad ah oo uu soo urursaday oo marna aan ahayn ciidan saxan ama ciidankii hore oo b s f ta aan ahayn ee ciidan fallaaga ah oo qowleysata ah oo uu soo urursaday uu yihiin. Xal iyo waanwaan hadda oo odayaashu inay qeyb ka qaataan Puntland, waxa lagu yaqaana odayaasha isimadu inay door ku lahaadaan nabadda iyo xasiloonida muddadaas soo jirtay, dowladdu ma ogoshahay xal iyo waanwaan arintan in lagu dayo? Qodobo horey soo jeediyeena dowladdu ugu yaraan mid ka mida way ka soo horjeesatay, marka maxay u diidan tahay dowladdu doorka odayaasha iyo xalkii ay keeneen? Hadda se ma ogoshahay Harun, dowladdu mar walba waxay diyaar u tahay oo ay mar horena u taagnayd, haddeerna ay u taagan tahay xal kasta oo nabadeed. Dowladdu diyaar bay u tahay, iyadoo u tureysa shacabkeeda, iyadoo u tureysa amniga magaalada Boosaaso. Mar walba wax kasta oo nabad ku dhammaanaya diyaar bay u tahay. Marka laga reebo wixii sharci darro ah oo nidaamka iyo waddankani dastuur buu leeyahay, wuxuu leeyahay system dhammaystiran oo dowladeed, waxaa laalay wixii ka hor imanaya systemka iyo nidaamka iyo sharciyadaas oo khilaafsan. Marka laga tago wixii waawaan ah, cid kasta oo wada waa soo dhaweyneynaa. Waana waxa keenay muddo bil ku dhow inaanu fadhino oo aanu ogolaano magaaladii Boosaaso ciidan fallaaga ah oo aan sharci ahayn oo qowleysata ah in lagu ururiyo, inaanu ogolaano oo aanu dhimrino oo niraahno warbalcolka waraf ma lagu dayay. Nin kasta oo yiraahdo waawaan baan wadaa culuma waxaanu wadnaa, waawaan baan wadnaa dhammaystiraanu niri, ganacsataa tiri, siyaasiyiin hore iyo kuwa hadeer joogaa yiri, intaba waxaanu siinay wakti. Markii ugu dambeysay markii ay u caal waayeen oo ay arkeen nimana kan inay dagaal iyo colaad ay ka go-an tahay, waa nagu soo warceliyeen, waxay yidhaahdeen annagu arrintaa waxa weeye wanaag bay naga ahayd, waana ku mahadsantihiin dowladda inaad noo qabsoonteen oo ilaa iyo intii aad fursadna siinaysayn aanu arrintatan ku xalino. Laakiin waa ka madax weynay oo waa ka tala weynay wiilasha halkaa ku xaraysan, dee waddanka sharciyad iyo dowlad baa ka jirta, hawsha idinka idintaallaasaa ku xalin lahaydeen annagu. Laakiin raaligelin baanu ka bixinayna waqtiga aanu idinka lumin. Haddeerna Haruno, diyaar baanu u nahay cid kasta oo wanaag iyo waawaan aan sharciga khilaafsanayn wax ku dhammaynaysa. Magacay doontaa wadato. Su-aashay ugu dambaysa, waxa aan maqlay horey in loo soo jeediyey ciidanka p s f in lagu daro danab maamulka
Puntland muxuu ka qabaa fikradaas? Haruno, aad ba u mahadsan tahay arintaas. Waa arin xilliga ku haboon iman karta hawshatan marka aanu xalino, haduu Ilaahay idmo. Puntland waxa ay ka mid tahay dowladaha federaalka ee xubinta ka ah dowladda dhexe. Wax kasta oo lagu heshiiyo oo laysla qaatana dowladdu waxa weeye diyaar bay u tahay arintaa xilligeeda laga wada hadlaya, haduu Ilaahay idmo, ku haboon. Aad baan u mahadsan tahay.